maanta waxaan goobtan u joognaa inaan ku wareejino guddiga dhismaha wadada Boorama Weeraar. Lacag dhan $20,000 oo shirkaddu ugu talagashay inay ka qayb qaadato dhismaha wadada oo halbowle u ah isku xirka dhulka beeralayda ee ku teedan degmada Bakki guud ahaan iyo degmada Boorama oo ku soo xiri doonta Soomaaliland inteeda kale, maadaama dhulkaasi dhul beeralay ah uu masnaa oo wax soo saar badan iyo dalag badan oo khudaar iyo midhaba isugu jira ay ka soo baxaan. Guddigani oo isku xir saaray wadada dhismaheeda muddo imika 5 sanana gacanta ku hayay, maanta waxaa noo farxada hadaan nahay shirkadda Talasoo annagoo gudanaynaa mas-uuliyadda bulshadu ay nagu leedahay iyo mas-uuliyadda naga saaran ummadanba iyo dadka macaamiishayada intaba inaanu maanta guddoonsiino lacagtaas $20,000 oo mar labaad tilmaamayo inay tahay qaadaan ama qayb aanu kaga qaadanayno dhismaha wadada halbowlaha. Waxaan shirkadda Talasoo ku doonayaa anagoo guddigii wadada Boorama Weeraar $20,000 guddigii Talasoo waxay ku caanbaxday maganaysaayay horumarinta dadka iyo dalka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Markii koowaad ay ka qayb qaadatoon maaha, waxa weeye waa shirkadda qoray ugu dhagan nugul runtii. Markaan aad iyo aad u xuso maganaysaayay wax ka qabashada bulshadeeda ay u qabanayso. Waxa weeye waan ka gudoomay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadkan Allah ay nagu daro, sidaad ummadiina ugu helantihiin aad wax ula qabanaysaana. Waxa weeyaan Ilaahay arsaaqda iyo caafimaadka iyo maganaysaayay ni kordhiyo. Waxa weeyaan waa hawlihii awal baad qabanayseen, aad iyo aad baan ni bogaadinaynaa. Waa run, waa waxa weeye qalcad bay ahayd, wado cusub weeye, muddo saa uu sheegay 7 sano ayaa ku dhex jirnaa, waa la maraa, laakiin qaybo badan baa ka dhiman ayaa ka dhibnaa. Qaybta bay maantana si la xaadlo iyo mugi miisaan laba ayaa uga qayb qaata Talasoom Cabdiwahaab Maax, waxaan ka gudoomay $20,000. Waxa weeyaan shirkadda maamulkayga iyo magaceygaba waxaan lahayd inshaa Allah khayr Ilaahay ka jisaasiyo, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro.